gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wada jeneral Faisal Cali Waraabe oo ku sugan gudaha magaalada Boorame caasimadda gobolka Awdal ayaa wuxuu habeenkii xalay ahayd kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee dhalinyarada magaalada Boorame kuwaas oo su'aalo kala duwan ku weydiiyay gudoomiyaha Faisal Cali Waraabe hadii uu hanto kursiga jagada madaxweyne waxa uu qaban doono umada reer Soomaaliland su'aalahaani la weydiiyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka oo jeneral Faisal Cali Waraabe aan murashaa xisbigaasi ayaa waxay u dhignaayeen sida tan Soomaaliland dabarka waxa weeye waa reer Awdal waan idiin soo sheego markii lagu dhawaaqay way idiga heshay way idiga xitaa heesta calanka keenay calanka idiga keenay markii habruu isku yaaceen idiga nabada halkan ku qabtay hadda sixir bar baa wadan ka socda dadkii danyartiina aad bay u dhibban yihiin adar maxaa kaa qorshaa bal inaad hadhowta haddaad ku guulaysato xilka maxaad ka qaban doontaa oo kaa balana dee sixir bararka waxaa jira sixir bararka maxaad kaaga qorsheen anigu haddii aan lahaa waxaan jecel lahay waa kow inuu horto dalka dalkeena uu keeno horumar keeno garas keeno waxaan jecel lahay inaynu noqono ummad export oriented society ah oo inaguna aynu xoolaha qulaaneyn dhoofine aynu kalluunka dhoofino cuntada dhoofino hadhuurkeena dhoofino dahabkeena sameeyna dhoofiyo waxaan joojin doonaa waxa luxuriga ah ee loo baahneen ayaan cashuurta ku badin doonaa sida qaadka sigaarka waxa raaxo loo karaa furniture-ka dibadda laga keenayo waxaan dhiirigelin doonaa inaan wixii wada keenay wixii ka soo baxo inaan dhiirigelinaa doonaa insha Allah ta'ala cuntadeena ayaan soo saari doonaayo cuntadan dhacday ee laynoo keenayo ee saliidda leh ee bariiska leh ayaanu ka maarmi doonaa innagaa saliiddeena samaysan doona insha Allah kuga oilkeena calanka Soomaaliland wuxuu ka kooban yahay shan qaybood shanta qaybood waa khadka cagaarka khadka cadaanka iyo khadka casaanka xidigta madow iyo tawxiidka marka shanta qaybood bal inuu sharaxaad looga bixiyo ayaan marka hore jeclaaday su'aashii ka waxa ahayd calanka waxa weeye waxa uu sareeyaa cagaar waa barwaaqo weeye waxaa ku xiga cadaan waa nabad weeye tawxiidkan waa tawxiidka la ilaahay ilaa maxamed rasuul cagaar kuna casaan kuna rooga la dhiga soomaali rooga la dhiga waa cas yahay waxa weeye waa authority-ga waa authority yani waxa weeye awood power-ka weeye waa dal ayuu nahay weeye xidigtuna waxa weeye waa black african star waa taqaano kale tii soomaaliya maaha waa black star waa qaana waa taqaana weeye ay weeyduna idinkaana sameeyey yaree boor baa la sameeyey isku soo wada duba arrintani ayaa mid ugub ku ah shacab weynaha magaalada Boorame oo ah markii ugu horreysay su'aal weydiiyaan mid ka mid ah murashaxiinta u tartami doona jagada madaxweyne ee dalkan Soomaaliland Xuseen Caateeye jamaa television-ka caalamiga Universal Boorame